بسم الله الرحمن الرحيم هبين وناكسن دغستيالا هلكن وا كينن كوسو دواده قودوبد اوغو واوين وركا عاوا madaxweynaha maamulka koonfur galbeed oo shaaciyay qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya guddiga doorashada golaha aqalka sare ee deegaanada koonfur galbeed oo shaaciyay goorta ay dhacayso doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya raisul wasaare Roblo ugu baaqay hoggaamiyasha dowlad goboleedyada inay si degdeg ah u qabtaan doorashada xubnaha aqalka sare madaxweyne farmaajo maanta ka qayb galay munaasabad ka dhacday xirada Turki Soomaay ku qalin jabinayeen saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka maamulka Puntland oo sheegay in magaalada qarnada dad badan uu ku soo ritay xanuunka coronavirus iyo boqolaal shacabka wadanka Malaysia oo dhigay banaan bax karana dawladda dalkaasi magar ku eel warbaliyo waran maxaan kaaga warama xaaladda dalka de ma run baad rabtaa mise been run baad rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba waa habeenimo sabti ah taariikhda ay ku beegantahay 31 bisha 7 luulyo sanadka 2021 caa waxaanu waramayay wariyeena maxamed abdul xakiin cirsi maadsanid warsoo saarihiina caawa yunus duran cali ku soo dhawaada qodobadii oo idin soo dulmaray yunus duran cali oo intaasii ka dhameystiran aan ku bilaabay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ayaa shaaciyay qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya dhanka kale guddiga doorashada golaha aqalka sare ee deegaanada koonfur galbeed ayaa shaaciyay goorta ay dhacayso doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya maxamed cabdiraxmaan cabdulle ayaa noogu soo diray beedhabo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdixasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa soo saaray liiska musharaxiinta xubnaha u tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya deegaan doorashadeedu ay tahay deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya warqada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha koonfur galbeed oo ay ku qoran yihiin ilaa 10 musharax oo u taagan qabashada kuraasta baarlamaanka aqalka sare ee dowlada federaalka Soomaaliya laga soo dooran doono deegaanada koonfur galbeed ayaa waxa warbaahinta u akhriyay maxamed cali ibraahim bandhigo oo ah agaasimaha xafiiska warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in la helo xubnaha kuma taliyo aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya wuxuu madaxweyne cabdixasiis xasan maxamed afdi gareen uu soo saaray musharaxiintii u tartamaysay golaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xubnahaasoo kale ah aadan cabdinaasir maxamed maxamed xasan aadan doctor xuseen maxamed daayir xasan maxamed nuur samsam ibraahim cali shariifa xaaji cusmaan ibraahim sidoo kale maxamuud maxamed cabdinuur garabey nuur baabul adow iyo sidoo kale ayaan aadan cabdulaahi iyo farxiyo nuur aadan xubnaha musharaxiinta lagu dhawaaqay ee u tartamaya baarlamaanka aqalka sare ee laga soo dooran doona deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya ayaa ka maqan senataro aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya muddada 4 sano ugu fadhiyay kuraasta aqalka sare ee guddiga hirgelinta doorashooyinka koonfur galbeedna waxay ku dhawaaqeen jadwalka ay ku dhacayso doorashada baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ee laga soo dooranayay koonfur galbeed iyadoona loo asteeyay kuraasta ugu horeysa inay qabsoonto maalinta isniinta oo ku aadan 2/8 sanada 2021 shirka jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay shaacinta jadwalka doorashooyinka aqalka sare maalinta britola oo axad ah oo ay taariikhdu tahay 1/8 agoost 2021 shaqada ay guddiga doorashooyinka ay qabanayaan waxay tahay diiwaangelinta qabashada codsiyada iyo shuruudaha khidmooyinka saacadda shaqadu waa 9:00 subaxnimo ama 3:00 subaxnimo ilaa iyo 11:00 galabtii ah isniinta waxaan qabanaynaa oo ay tahay 2/8/2021 hadal jeedinta musharaxiinta iyo doorashadii oo aanu qabanayno aqalka sare doorashada sida aad la socotaan waxaa qabanayo baarlamaanka koonfur galbeed shaqada waqtiga shaqadu waa 3:00 subaxii ilaa 2:00 maxamed cabdiraxmaan cabdulle radio kulmiye magaalada baydhabo ra'iisul wasaare Roble ayaa ugu baaqay hoggaamiyasha dowlad goboleedyada inay si degdeg ah u qabtaan doorashada xubnaha aqalka sare yuusuf macalin muuse cumar ayaa inoo faahfaahinay qodobkan ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen Roble
oo maalmihii soo dhaafnay dalka Ingiriiska ku maqnaa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho isaga iyo waftigii uu hoggaaminayay Maxamed Xuseen Rooble ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markale ka taasiyay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee lagu laayay dhalinyaro ciyaartoy ahayd isagoo ka warbixiyay socdaalkiisa la dhan ra'iisul wasaaraha ayaa madaxda dowlad goboleedada ku booriyay in ay sidoo ugu dhaqsiyaa badan u bilaabaan qabashada doorashooyinka labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya isaga oo shacabka ka dalbaday la shaqeynta laamaha amniga dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka Jubaland halkii argagax lahaa ee ay geysteen dadka nabadiida oo ay la beegsadeen dhalinyaro Soomaaliyeed ee sportska intii dhimanta Allah uu naxariisto inta dhaawacna Ilaahay waxaan ku baryayna inuu caafimaad degdega siiyo waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed marna nama niyad jabin hayaan qolooyinka nabadiidka ah waana inaan feejignaana xilli doorasho ayaa lagu jiraa waa inaan aad u taxadarnaa kana hortagnaa shacabka Soomaaliyeedna ay meel kasta ay joogaan ay soo wargeliyaan ciidamada amnigooda si arrintan looga hortago midda labaad waan rabaa halka inaan kaga hadlo waxa way safarkaygii oo hadda alxamdulillaah Ilaahay soo nabad celiyay safarku wuxuu ahaa safar aan ku guuleysanay midka koowaad wuxuu ahaa safar waxbarasho oo ay nagu casuumeen GBE Global Education Partnership oo Soomaaliya markasta la garab istaagan gacansiinta waxbarashada dadka saboolka ah oo sanad kasta ay ku baxdo malaayiin dollar runtii qayb weyn ayaan ka qaadanay shacabka Soomaaliyeed sida ay la socotaan doorashadii way noo bilaabatay Jubaland way bilaawday sanadkii way ku bilaabeen insha Allah dowlad goboleedada kalena sida ay la socotaan way bilaabayaan maalmahan soo socdo laakiin waa inaan dadaalka kor u qaadnaa oo aan kordhinaa xawliga doorashada waqtigan waa cariiri qof kasta oo madax ka ah dowlad goboleedadaasna waa inay saxda u xirtaan sidii hawshan ugu guuleysan lahayn Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ka baraynaa inuu noo fududeeyo shacabka magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa la soo gaarsiiyay ciyaartoydii ku dhaawacday qaraxii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo ra'iisul wasaaraha ayaa intii uu ku sugnaa dalka Ingiriiska waxa uu ka qayb galay shir looga hadlay waxbarashada oo ka dhacay dalkaas isaga oo la kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaas sida qodobkani oo nagu dhameystiri doono Xamse Jaamac Xuseen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ka dhacday xerada Turkiisoom oo ay ku qalinjibinayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xooga madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen dufcadii saddexaad ee Layli Sarkaal iyo dufcada afraad ee Layli Saraakiil xigeen ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo toobar ku qaadanayay muddo bilooyin ah dugsiga toobarada ciidamada ee Turkiisoom ee ku yaala wadada Jasiira saraakiishan iyo saraakiil xigeenadan maanta toobarku u dhamaaday ayaa soo bandhigay dhoolatus iyo gaada kacyaar ay u riyaaqeen madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadda oo isugu jirtay wasiirro xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ina maxamed abdullahi farmaajo ayaa ila difaacdan dalkeena haduu yahay cadaw shisheeye iyo cadaw sakeeyay labadaba haday tahay xuduudaha haday tahay cirka iyo badaba waxaad u marteen dhaar waxaa loo baahan yahay dhaartaas inaad ka dhabaysaan marka laga tago waajibaadkan ciidan wadaniyadu waxa weeye waa farqiga u dhaxeeya wadan dhisan oo dhaqaaqay oo horumar leh iyo wadan burburay oo qabiil uu yahay aasaas markaad halkan isteelada ku xirateen ama calanka Soomaaliyeed garbaha ku xiran yahay markaasaad ka baxdeen magacaaga shaqsiga ah iyo haddii aad lahaan jirtay qabiil labadaba waxaad u gudubtay qaran waxaad difaacaysaa qaran waxaan ku difaaci kartaa qaran wadani waxa weeye marka la leeyahay askari ma xumaaday waxa xumaaday sarkaalka macnaheedu sarkaalku waa inuu yahay tusaale wanaagsan uu haday tahay akhlaaq haday tahay disbiliin haday tahay wadaniyad haday tahay aqoon in looga daydo haddii aad xumaataan askarigu eed ma lah sarkaalka iskale
marka inaad tusaale fiican u noqotaan astaan qaran noqotaan oo aad mataleysaan dowladdiina kaliya maaheed aad mataleysaan qarankiina xerada turkisom oo ay dhistay dowladda turkigu ayaa waxa muddooyinkii u dambeeyay ay soo saaraysay ciidamo iyo saraakiil aad u fara badan kuwaasi oo qayb ka ah dagaalka al-shabaab lagula jiro markaanina puntland dowlad goboleedka puntland ayaa sheegtay in magaalada qardho dad badan uu ku soo riitay xanuunka coronavirus saciid xasan faarax ayaa garoob nagu soo diray warkan xilli uu dib u soo laba kacleeyay xanuunka covid-19 ayaa waxaa maanta xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay wasiirka wasaaradda caafimaadka puntland jaamac faarax xasan wasiirka oo ka warbixiyey xaaladda guud ee xanuunka covid-19 ayaa sheegay in magaalada qardho ay ugu daran tahay puntland ahaan ayaamahan ay jireen culays xagga covid-19-ka ah oo ka jira magaalada qardho gaar ahaan iyo deegaanka ku hareereysan hawshaas waxaa si joogto ah ayaamahan ugu wada shaqaynayay wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka karkaar iyo qardho si dadkaas u soo dhacay xanuunka loo gaarsiiyo adeega ay u baahnaayeen isla markaana kor loogu qaado wacyigelinta guud ahaan dadka reer qardho waxaa si gaara loogu baahan yahay runtii in dadka deegaanka reer qardho iyo guud ahaanba puntland ay qaataan tallaabooyinka taxadirka loo baahan yahay xilliga uu weyfku soo socdo iyo xilliga lagu jiraba iyadoo markasta loo baahan yahay haddana marka caabuqu uu kacsan yahay dabcan filitaankiisuna wuu badanayaa marka waxaa loo baahan yahay in la qaado tallaabooyinka aas-aaska u ah runtii in cudurkan layska ilaaliyo wasiir jaamac ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada puntland ay isla qaateen in muddo laba wiig ah dib loo dhigo furitaanka iskuullada ee magaalada qardho si loo qiimeeyo xanuunka covid-19 wasaaradda waxbarashada ee puntland in iskuulladii guud ahaan puntland oo ku beegnaa in la furo saddexda bishan in iskuullada magaalada qardho laba wiig dib loo dhigo taasoo aan rajaynayno inay qayb ka qaadato yaraynta fiditaanka cudurkan covid-19-ka dhanka kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ee puntland ayaa fariin u diray shacabweynaha puntland isagoo sheegay maadaama ay deegaanada puntland ku soo food leedahay xuska 1 agoosto oo ku beegan aasaaskii puntland inay dadku sameeyaan taxadar badan maadaama xanuunka covid-19 uu ku jiro deegaanada puntland iyo guud ahaanba soomaaliya iyadoo oo aynu ku jiro qabanqaabadii 1 agoosto aasaaskii puntland iyadoo taas ay ka dambeyso doorashooyin la rajaynayo inay ka dhacaan soomaaliya oo dhan oo ay puntland ku jirto dabcan marka dadku saa u yimaadaan dadku saa u soo bataan xanuunaduna inay fidaan way u sahli kartaa marka waxaa loo baahan yahay guud ahaan dadka reer puntland inay qaataan taxadar gaara kala fogaanshihii face maskigii faradhaqii iyo waxyaalaha la xidhiidha kulli waxaa dabcan aanu rajaynaynaa inay jiraan habraacyo gaar u ah doorashooyinka iyo wixii la mid ah kuwaas waxaa soo saari doona dadka iyo hay-adaha ay qusayso laakiin wasaarad caafimaad ahaan waxaanu rabnaa inaanu ku boorino dadku inta munaasibadaha lagu jiro iyo howlaha qaran ee doorashooyinka in ay qaataan tallaabo taxadirnima ku jirto oo xanuunkaa lagu yaraynayo ugu dambeyntii wasiirka ayaa bulshada reer puntland ku booriyey in ay qaataan tallaalka xanuunka covid-19 oo shacabku ay ku heli karaan si bilaa lacaga kaasoo ay ka heli karaan guud ahaanba xarumaha caafimaadka ee deegaanada puntland ee dowliga tallaalkii waa inoo yaalla goobaha caafimaadka ama MCH-yada puntland oo dhan ayaa laga helayaa si lacag la-aana ayuu u yaalaa qof kasta oo raba inuu istallaalo wuu heli karaa tallaalka tallaalku sidaad la socotaanba waa waxa ugu habboon ee la iskaga difaaci karo xanuunka covid-19-ka marka dadka runtii waxaan aada ugu boorinayaa inay tallaalka qaataan oo waxyaabaha kutirukuteenka ah ama dadku inta badan ay isu sheegaan ee aan ku salaysnayn sayniska iyo cilmiga ay iska iloobaan oo tallaalka ay si fiican u qaataan waddan kasta oo tallaalkiisu badan yahay reydka u qaatay xanuunkuna iyo caabuquna wuu ka yaraanayaa in loo dhinto inuu si xun ugu dhaco iyo inuu fidaba marka waxaan aada ugu boorinayaa dadku inay tallaalka qaataan saciid xasan faarax kayanen wararka puntland waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee KNN markaanina dibadda boqolaal shacabka waddanka maleysiya ayaa dhigay banaanbax kanan ah dowladda dalkaasi waddanka maleysiya boqolaal shacab ah ayaa dhigay mudaharaad ka dhan ah dowladda
وحان مركاسي رئيس الوزراء دلكاسي عقب باقين إنه يسعسلو ديبت بحياش أو حرنا ماسكرو إسلام مركانا كفوغان يهي مدممت ككالي عيال لولي بودد أيكو قرنيهين دولة دفاشلانتي يسيدو كالي عالن مدو ومدهرات كي عقب هريي كدعا دلك ماليسيا إن مداه ما داما داد بدني أي كعج جيديين إن جيديت كمارانا صوبة لحريرة حانبادو لحريرة كوفيد 19 يا عبسي أي كقبان إن أي قادان عذر كوفيد 19 warkii habeen aad kala socoteen idaacadda kulmiye saaxiibyaal waanag inta aad ku maadsantihiin dhageysiga iyo la jaanqaadka warka habeen